Hay'adda Duqsi Foundation oo ka shaqeysa arrimaha samafalka iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa maanta deeq raashin ah oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid, timir iyo sharaab u qaybisay 112 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Burco. Hay'adda Duqsi Foundation oo toddobaadkan waday qaybinta raashinka la gaarsiinayo dadka jilicsan ee ku nool gobollada Togdheer, Saraar iyo Daadmareedh ayay ugu tala gashay inay ku afuraan dadka danyarta ahi bisha barakaysan ee Rabadaanta. Gudoomiyaha hay'adda Duqsi Foundation Aadan Nugaal iyo gudoomiyaha ururka Faarax Omar Cali Dhamac oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqda raashinka ah ee ay qaybiyeen. Magaalada Burco waxa aanu ku wareejinaynaa dad masaakiin ah oo baahan raashin ay dad muxsiniin oo adduunka meel ama qurbo ha noqoto ama gudaha wadanka ha noqotee ay soo direen oo ay ugu fooleeyihiin ama ugu muhiimsanaayeen ama ugu waxtar badnaayeen hay'adda urur la yiraahdo Horseed oo Ingiriiska ka dhisay London, reer Norway baa ku jira, magaalooyinka kale ee UK baa ku jira, qurbo joog qolqol joog halkana baa ku jirta. Marka qof waliba karaankiisa wixii uu karayay ayuu ku soo deeqay. annaguna waxaan noo soo wakiishay in aanu arrinka gaarsiino dadkii u baahnaa ama dadkii ugu munaasabsanaa. Waxa kale oo nala joogay oo gacan libaax nooga arrinka nagu taakuleeyay hay'ad la yiraahdo Faarax Omar. Hay'adan shalayto Caynabaan joognay, maanta halkan oo Burcaan joognaa, isla gelinka dambe waxaanu qabanaynaa meesha la yiraahdo Oodweyne. intii aanu karaynay qadarkii miisaaniyadu intii ahayd un baanu isniri wax ka gaarsiiya. Iminka halkan waxaanu keenay 112 qoys raashinkood oo isugu jira timir, bariis, sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo sharaab. raashin aad iyo aad u qiimo badan oo runtii mutakaamil isku dharan qoyska waxba ka maqnayn ayay halkan ku soo gaarsiiyeen. intii qoysku u baahnaa bisha Ramadaan waa u dhantahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka muxsiniinta soo bixiyay iyo ragii ka soo shaqeeyay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Waxaanu soo ururinay 112 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee reer Burco ee aad ugu baahan. Runtii anagu waxaanu ka shaqeynaa arrimaha bulshada. Waxaanu isku xidhnay 4 xaafadood ee magaalada Burco. dadka halkan maanta wax lagu siinay wuxuu ka kooban yahay Burco dhan. xaafad maaha, qoysna maaha, waa Burco dhan. xaafadii Burco dhan bay ka kooban yihiin. waxaan leenahay warsa loo dadaalo, hay'adana halala shaqeeyo, sidii kale wax loo soo gaarsiin karo ummadda loo soo gaarsiiyo. sadaqad aad iyo aad u qiimo badan oo bisha Ramadaan lagu soo beegay iyadoo aad loogu baahan yahay oo ka timi groupkan khayr wadayaasha ah oo Duqsi Foundation. marka raashinka waxaanu kala wareegnay Duqsi Foundation 112 qoys oo fuula weeyaan raashinka waxba ka dhinayn ma sha Allah. Dhinaca kale waxa iyaguna u mahad celiyay hay'adda Duqsi Foundation maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo xildhibaanada Aadan Xuseen iyo Maxamuud Shimbir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. halkan saaka waxa yaala 112 qoys raashinkood oo hay'adda Duqsi Foundation halkan dad danyaro reer Burco ay guddoonsiinayso. waa wax ku dayasho mudan, waa wax u baahan maartay in lagaga daydo. aad iyo aad baan magaranayay aan ugu mahad celinaya Duqsi Foundation. iyagana waxaan kula dardaarmaya inay halka ka sii wadaan oo ay dadaalka wacan ee quruxda badan leh ay sii wadaan. muxsiniinta la soo baxday sadaqadan hay'addan Duqsi Foundation ee qaybinaysana waynu ducaynaynaa. Duqsi wuxuu ahaa mujaahidiintii dalka u soo halgamay. Ilaahay isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo. runtii farxad bay noo tahay ka degmaha saaka inaanu hay'addan Duqsi Foundation kala soo qayb galno deeqda raashinka ah ay ku wareejinayso ama soo qaybinayso qaybo ka mid ah dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan degmada Burco. alawal waxaanu ducaynaynaa cid kasta oo muxsiniina oo Ilaahay garansiiyay oo hay'addan wax ku soo darsatay oo deeqdan wax ku leh. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Gabagabadii waxa iyaguna u mahadnaqay hay'addaasi Duqsi Foundation
dadkii jilicsanaa ee la soo gaarsiiyey raashinkaasi. dadkiina caawiyey ee waxaan u mahadnaqaynaa haddii la kordhig waxna taray in ilaahay seen u saaro inta noo keentay inta soortay waan u mahadnaqelinayna alxamdulilaahi rabbil caalamiin. cabdirashiid timir maqal muuqa caalamiga ah ee Home Cable TV magaalada Burco.